واو ميل صلاح أمو ميل وحلا صارت مذاها أقو قيمة بدن صاحب بيال دمانتين بمذاها إيسارنتين حالكني مذاشني صاحب بيال إسنور ماين لكن إذن كا إسكالة إذن كا أبورتاي دمانتين صاحب بيال ملايق هايدين سلانتو كنا راحيسو موقال كمانتا موقالكو وحاو كبلاميا isbitaalka guud ee dadweynaha ee magaalada Mumbai halkaas waxaan ku aragnaa gabar yar oo qaybta waiting ka fadhida oo aan qiyaaseyno inay sugeyso qof isbitaalkani ku jira mid ka mid ah tuugada yaryarodka ayaa isbitaalkani soo galay isla markiiba waa uu aqoonsaday cidda ay tahay gabadhani waxa uu hubiyay qolka ay gabadha yari hor fadhiday imagine sida uu ninkaasi isku bedelay waxa uuna bilaabay inuu wicitaan u diro qoyiga Hindiya gobolka Rajasthan khaasatan tuulo yar oo lagu magacaabo Devgarth waxa uu bilaabay inuu gaween ee meeshaas uu u sheego inuu nool yahay Vikram Rathor so imagine waxaan aragnaa in odaygaas uu jareen bilaabay ninkii fariinta gudbiyay gadaal intii laga yimaaday ayaa sakiin qorto laga jaray adeega burcadka ee deganaa gobolka Devgar waxa uu bilaabay inuu baaris ku sameeyo qabriga ninkii loo sheegay waxaan ogaaneynaa in ninkan horta uu askar yahay waxa uuna bilaabay markuu qabriga uu hubiyo in qabriga uusan ku jirin ninkaasi odaygan aad buu shucuur ahaan isku bedelay isagoo ballan ku qaaday in ninkan uu soo qaban doono who is Vikram Rathor abay abay waa kuma horta ninkani aynu gudaha u galno shakhsiyadiisa waxaan aragnaa askari baacsan iyo nin tuug ah marba intuu guriga galo ayuu bilaabayaa inuu urursado dhammaan alaabta oo aan ogaaneyna in arrinkani ay tahay jilinkooda dad badani ayaa meeshaasi lagu dhacay dhammaan dadkii la dhacay waxay bilaabeen inay jeelka tagaan si ay u soo ogaadaan in tuuga la soo qabtay laakiinse taliyaha jeelka ayaa sheegay in ninkaas uu magaciisi ku qaraabinayay taliyaha rasmiga ahna aan anigu ahay tuugani yaryarodka ah waxaa lagu magacaaba Shiva ninkaas wuxuu sheegay in lacagta 3 loo qaybin doono 2 ay u qaadan doonaan halka kalena uu qaadan doono qofkii u fuusay that means ah inuu lacagta uu ninkani ka gaadi raba camal maalin isagoo aroos u socday ayuu halkaas wuxuu ku arkay gabar aad u qurux badan balse waqtigaas ma aysan ishaleelin waxaan ogaaneynaa in nolol maalmeedka ninkani uu yahay inuu dadka ka xado moobilada iyo waxyaalaha yaryarka ah maalin isagoo shaqadiisa iska haysta ayuu gabadhii markaa la arkay markaasna waliba tuug ayaa boorso ka soo xaday waa uuna ka badbaadiyay arrinkaas uu noqotay fursad ugu wanaagsan oo uu isku bari karo waxa uuna u sheegay in magaciisa la yiraahdo Shiva halkeeyana uu sheegtay in la dhaho Beru oo ay magaaladaani ku cusub tahay una timaaday arooska in adeerkeeda maalintii xigtayna Shiva ayaa waxa uu yimaaday arooska isagoo raadinaya waddo uu ku galo waxa uu bilaabay in maamadii oo lugaha ka dhunkado sababtoo maamadaani waxay ka maseertay inaan ilaahada dadku ay salaamayaan ninkeeda waxa uu muujiyay baarinimo badan maamadayna halka ayay ku jeclaatay waxaan ogaaneynaa in maamadaani ay tahay hooyada dhashay Beru sidii ayaa loogu ogolaaday inuu ka qayb qaato isna arooska halkaasi Beru ayuu kula kulmay waxayna ku xujeysay inuu ciyaaro laakiinse markaasi kartidiisi ayuu muujiyay halkaas ayuu shotkaas ku go'ayay maalintii xigta iyaga wadada maraya waxay bilaabeen inay u gudo galaan shaqadooda supermarketkii ay joogeen Shiva saaxiibkiisi ayaa bilaabay inuu boorso uu ka xado nin kale markaasi ninka ayaa waxa uu bilaabay inuu Shiva arko isla markiiba shucuurtiisi waa isbedeshay waliba isagoo ugu yeeraya magaca walaal waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo isagoo sida walaalkiisa camal ugu qeylinaya Shiva gani waa yaaban yahay ilaa markii dambe ninkii halka ka dhaawacmay ilaa hadeerna waxa uu dhawaaqayay walaalkii Shiva oo magaca walaal maqlay waxa uu go'aansaday inuu ninkani boorsadiisi dib ugu celiyo laakiinse labadoodii waxay joogeen darafka wadada ninkii oo walaal ku dhawaaqaya ayaa isiir wadada soo go isla markiiba baabuur ayaa dardaray Shiva ayaa ninkii soo qaaday isagoo aad u la yaaban ninkani waxa uuna keenay isbitaalka ninkiina markuu isbitaalku ka soo naxay waxaan aragnaa inuu aad u bedelan yahay markuu Shiva wajigiisa arko Shiva ilaa dir waa yaaban yahay waxa uuna u sheegay boorsadaadana waxa ku dhigay qaybta receptionka kadib waqtigii xigtay Shiva ayaa waxa uu bilaabay inuu la kulmo Beru waxa uuna u sheegay inuu tuug yaryarooda uu yahay uu rabo inuu shaqadaani iska dhaafo aynu dib ugu laabano tuuladii muuqaalka aan ku aragnay ee Devgar tuug weyn oo buuraha ku nool oo lagu magacaabo Badla ayaa waxaa loogu dhawaaqay in Vikram Rathor uu nool yahay tuugani laftirkiisa waxaan aragnaa in ciili carab badani ay ka muuqato una qaban ninkaasi waxa uuna amar ku baxshay sida ninkaasi lagu soo qaban lahaa
اينو آن دين عاية جيفا وحيقو آن صدين إنا إسكدافان توغاني مادا لكن سمركاسي أي أركان لحاك تي أو لغولي سببتوا ترينك وحاك سودقذي مروو وضا تصندوق آد وحلواسا عارين كحيطة لبداني سو جيداتي وحي هيد مروداسي نمنكي صندوق أوذي وحي سيسي لحاك آد وطيرابادان لبداني قرشوهو دي أي دب وبلابين وحينا بلابين إن صندوق أي دب وصو ديكتان حارون توضا iyagu umalay inay maanta ay taajireen mid kasta waxa uu midka kale uu ku dooday inay lacagtu ay u kala qaybsanayaan saddex qaybood balse ninkii kale ayaa maanta u sheegay in lacagta laba qaybo loo qaybsanayo intii ay murmayeen sarkaal bilees ah ayaa goobta yimid sarkaalkani waxa uu ku eedeeyay in labadeen aad toogatiin sanduuqaadna aan soo xadeen waa in marka hore la hubiyaa iyagu aad uga argagaxsan oo ay saddex taageereen in waxa gudahiisa ku jira markii la furo gabar yar ayaa loogu tagay sanduuqa sarkaalku waxa uu maleeyay in gabadhan yar ay soo afduubteen ayna rabaan inay gadaan balse gabadhan yar ayaa bilowday inay shiifa ku dhagdo iyadoo waliba ku hadaaqaysa magaca aabe arrinkaasi shiifa ayay ka yaabisay markaa shiifana waxa uu iska dhigay inuu gabadhu dhalay sarkaalki ayaa weydiiyay halka ay dagayeen waxa uu markaas ku wargeliyay inuu maalin ka soo iman doono si uu gabadhan yar u si gooni ah ula socdo arrinka shiifa ka yaabisay ayaa ah in gabadhan yar ee ilaa hadar aabe ugu yeerayso isna waa uu garan waayay mucjisada meesha ay uga timid waxa uu bilaabay in gabadhan yar iska fogeeyo waa uu soo kaxeeyay oo uu baabuur xamuul ah gadaashiisa saaray isla mar ahaanta sarkaalkii bilayska ayaa sidoo kale guriga yimaaday waxa uuna weydiiyey aaba gabadha yara shiifa saaxiibkiis ayaa u sheegay in shiifa uu nanac u soo gadayo kadib wiilka ayaa waxa uu wacay shiifa isagoo u sheegay in sarkaalkii uu dib u soo laabtay shiifana waxa uu ku qasbanaaday in gabadha yar uu soo badbaadiyo waxa uuna keenay guriga marka sarkaalka ayaa waxa uu bilaabay inuu uga cagajuglay in gabadhan yar aan maalin kasta rabo inaa si gooni ah ula socdo jifa arrinkaas aad ula yaaban isla mar ahaanta beeru ayaa sidoo kale guriga timaaday waxa uuna bilaabay inuu gabadhu qariyo qorshe kasta oo uu ku qarinayo beeruna waxay dareentay inuu wax qarqarinayo iyadoo go'aansatay inuu guriga ay soo baarto laakiinse marka gabadhi yar waa ay dhuumatay isna waxa uu u sheegay inay isku raacayaan magaalada sidii ayuuna maalinkaasi uga guulaystay inuu ka qariyo kadib shiifa waxa uu bilaabay inuu baaris ku sameeyo gabadhan yar alaabteeda halkaasi waxa uu ku arkay gabadhan yar iyo aabaheed waxaaba u maleysa in aabaheedii uu isaga u eg yahay arrinkaasi aad buu uga argagaxay waxa uuna bilaabay inuu baaris ku sameeyo cidda uu yahay qofkani magaalada ayay bilaabeen inay dadka ay su'aalo weydiiyaan ma garanaysa qofka uu yahay dadka oo dhammina waxay tilmaamayeen shiifa marka kaamirada waxaa la inoogu jeedinayaa gabadha rasmiga ee aabahani dhalay cid kale ma ahana waa Vikram Rathor waxaan aragnaa in isna dhinaciisi uu gabadha yar ka raadinayo oo uu la dagaalamayay qolyo burcad ah intuu dagaalkaasi ku jiray madaxa ayaa dhaawac yar ka soo gaaray cisbitaalkiina waxa uu u sheegay adiga jug yar ayaa madaxa kaasoo gaartay waxaan aragnaa in jifa uu waqti badan la qaadanayay gabadhan yar magaceeda waxaa lagu magacaabaa Jinki intay labadoodaas ay meesha joogeen waxaa meesha timaaday baaru waxayna meesha ku aragtay cunug taayar ee Janki jifa waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu wax faansiyo laakiinse iyadoo warkii ma aysan dhageysan oo ay u sheegtay in labadeen aynu halkan ku kala harnay iyadoo u sheegtay anigu waxaan aadayaa gobolkayga mar dambana labadeenu isma arki doono kadib isagoo cunugta yar magaalada la maraya waxaa meesha ku soo weeraray qolyihii burcad ahayd waxayna u maleeyeen in ninkan uu yahay Vikram Rathor waxaan arkaynaa in ninkan uu badbaadinayo ninkii uu horey cisbitaalka u geeyay isagoo ku dhahaya walaal Vikram meesha ka carar iyaysan tuugadaani ku qabaan ninkiina waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo laakiinse tuugadu aad bay u tiro badnaayeen qaybo badan ayaa waxay bilaabeen inay baacsadaan Shafi isagoo halkaasi dadku aad bay uga tiro badnaayeen dhaawacyo yaryar ayaana loo geystay kadib meesha tuugii weyna ayaa yimaaday waxa uuna isku dayay inuu isaga uu si khaasa u bartilmaameysado ilaa markii dambe jifa la qabtay tuugeena waxa uu ku dhaartay in madaxaagan u geyn doono madaxaani iga sareeya ee Banu balse qaybta ka sareysa waxaan aragnaa in Vikram Rathor uu saaran yahay isagoo hadda diyaar u ah inuu badbaadsado gabadhiisa yara mid ka mid ah tuugadii oo rabay inuu halka Janki ku dilo waxaa meesha yimaaday Vikram Rathor Vikram ayaa bilaabay in shiifa iyo gabadhiiba uu meel labad ah uu geliyo isagii ayaana bilaabay in tuugta uu kaligii la dagaalamo Vikram maadaama ay roog ka tiro badnaayeen dhaawac badan ayaa jirkiisii loo geystay xitaa mindi ayaa laga taagay laakiinse ma uusan isdhiibin ilaa markii dambe tuugii weynaa uu meesha ku dilay si uu u badbaadiyo cunugtiisa yara dhammaan cadowgii markii uu dilay isaga ayaa cisbitaalka loo qaaday isla mar ahaanta xaaladiisu waa ay xun tahay jifana waxa uu dalbaday in runta oo dhammi loo sheego ninkii walaal ugu hadaaqay ayaa bilaabay inuu runta u sheego waxa uu sheegay ninkani arkaysid waa sarkaal ka tirsan ciidamada bileeska waana ninka ciidamada ugu daacsan
waxa uu uga waramaya xaalada tuulada iyo sidoo kale tuugii dadka baadi jiray waxa uu u wargeliyay halkaas bilaysku wax awood ah kuma aysan lahayn tuuladaasi laakiin si dhacdo ugu naxdinta badan hadda ayaynu gudaha u gali doonaa askariyana hadda waramaya oo lagu magacaabo subaal ayaa waxa uu u tagay tuuga weyn tuugaana waa ninka odayga waxa uu halkani ugu yimaaday xaaskiisi oo muddo maalin ah ka maqan guriga aabahaasi waxa la socday laba caruur ah oo uu dhalay waxa uuna raadinayay caruurtani hooyadooda laakiin arrinka mucjisada leh ayaa ah dabaqa qaybta sare halkii waxaa ka soo oroday xaaskiisa caruurta yarna waxay farta ku fiiqayeen hooyadooda laakiinse ma jirin awood uu ku soo ceshan karo xaaskiisa waxaana la inoo bidhaaminayaa odaygani wiil uu dhalay inuu maalinkaasi haystay xaaskaasi ninka xaaskaasi haysay ayaa waxa uu sheegay in muddo laba maalmood ah ay ii harsan tahay laakiinse askariga dharka bilayska ah wata ma laha awood uu marka ku soo ceshto si dabacsanaan ah ayuuna u aqbalay ninkaasi haddii xiniyo ku yaaleen maalinkaasi halkaasi kama uusan soo tageen laakiinse waa laga awood badnaa mana ahayn tabar uu dib ugu soo ceshto xaaskiisa waxaana loo sheegay in muddo laba maalmood ah kadib xaaskiisi dib loogu soo diri doono gurigiisa dhacda argagaxale kadib tuuladani waxaa loo soo diray askarigii weyna ee Vikram Rathor marka tuuladan bal soo galo qolyo burcada ayaa meesha jooga oo dadka baada ka qaada Vikram Rathor markuu askartaasi arkay ul ayuu intuu qaatay dhammaantoodii meesha ku uleeyay waxa uuna ku amray inay meesha ka tagaan kadib markuu guriga yimaaday waxaa soo dhaweeyay askariga Yashbaal ee hadda xaaskiisi la afduubtay iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Gardeeb gabadhani waa isla gabadhii badbaadinaysay Shiva marka taliya ayaa bilaabay in xaaskii sawirkii uu darbiga ku dhajiyay taasoo caddeynaysa in xaaskiisi ay dhimatay askariga Sharma caruurtiisa ayaa u yimaadeen taliya ayaa weydiiyay aawo caruurtani hooyadood laakiinse caruurta ayaa wax qarin waayeen isna waxa uu rabay inuu meesha ka tago marka sarkaalkii kama yeelin waxa uuna ku amray inuu u sheego runta oo dhami Vikram Rathor arrinkaasi aad buu uga carooday waxa uuna bilaabay inuu baabuurka soo kaxaysto oo uu yimaaday isla guriga wardiyaasha ayuu la dagaalamay ilaa markii dambe uu arkay xaaska taliyahani waxa uuna bilaabay inuu ninkiisi xun u garaaco xitaa waxaa laga garaacay qaybta hoose waxa uuna bilaabay in isagoo maxbuus ah uu soo fuulo baabuurka oo uuna keeno saldhigga halkii ayaa lagu xiray isagoo aan xitaa odaygii dhalay uusan waxba ku sabayn karin laakiinse askarigaasi xeerka maxkamadda ayaa ka awood batay waxaana la bilaabay in lasoo sii daayo weliba isagoo lagu eedeenayo in ninkani uu ka xanuunsan yahay dhimirka sidii ayaana dhacday odaygani waxa uu rabaa inuu ka argoosto askariga sidaan oo dhan u fadeexaystay wiilkiisa habeenkii dambe ayuu xaflad diyaariyay isagoo markaa wasiirkii ku amray in Vikram Rathorna uu meesha yimaado xafladda markay dhammaatay kadib wasiirkii waxa uu sheegay in ninkani waalan uu rabo inuu waqti qaato markaasi wasiirkii waxa uu Vikram ku amray inuu yeelo amarkiisa isla mar ahaantaa ninkii waalan ayaa waxa uu sheegay inuu markaan uu rabo inuu la dheeldheelo askarta dhowr askarta ka mid a ayuu halkii ku celceersaday oo uu bilaabay inuu dharka ka siibo laakiinse ninkani cidda keliya ee aad ku ola war cid kale ma ah ee waa Vikram Rathor Vikram ayaa waxaa lagu amray in biskoolada uu wato uu ka siibo rasaasta kadibna tuuga ayaa bilaabay in Vikram Rathor uu dabagalo Vikram ayaana waxa uu fuulay qaybta dabaqa sare tuugii oo markaa Vikram ka soo ordaya Vikram ayaa bilaabay inuu u daadiyo rasaasta rasaasi ayuu ku simbiraxday isla markiiba dabaqii dheeraa ayuu ka soo dhacay dadka hortooda halkii geedka ayaa ku qabtay halkii ayuu ku daldalbay odaygiina arrinkaasi aad bay uga naxisay markaa Vikram Rathor ayaa u yeeray askartiisa waxa uu ku yiri askari karts oo halkani jooga waxa uu daacad u yahay shaqada xitaa suuqa askarigu waxa uu daacad u yahay inuu qabsado waajibaadkiisa askarnimo oo bigana waxaa lagu qorayaa in nin waalan uu dabaqa ka soo dhacay halkiina ku dhintay markhaatina waxaa meesha ka ah isla wasiirka arrinkaasi bulshadii oo dhammi ayay farxad gelisay dadkii oo dhammi ayaa waxay munaasabad u diyaariyeen Vikram Rathor si loo maamuuso Vikramna meesha waxa uu ku arkay inay joogaan qolyo burcad ah waxa uuna bilaabay inuu ag istaago taallada weyn ee dhaqanku u ah hindida isla mar ahaanta isla taalladaasi ayaa waxay bilowday in Vikram ay gadaal ka geliso mindi waxaan ogaaneynaa in taalladani lasoo dhoodhoobay uusan cid kale ku jirin ee uu ku jiro juugii weyna ee badnaa tuugaasi mindi ayuu watay waxa uuna qorshihiisu ahaa inuu maalka halkani ku dhammaystiro Vikram Rathor labadoodii ayaa iswajahay markani Vikram waa mid dhaawac ah waana laga awood batay isagoo dhaawac ah ayaa la bilaabay in lagu soo daldalo geedka ugu caansan ee tuulada dadka oo dhabi meeshii ayay yimaadeen weliba isagoo lagu hor daldalaya askarigii ugu fiicnaa bilayska ee Vikram Rathor arrinkaasi waxay cabsi gelisay dhammaan bulshadii meesha joogay waxaana koronay cabsida loo qabo tuugani badnaa
ميشن waxa uu ku dhawaaqay in qof kasta oo hadda canshuurta si rasmi ah u baxsho askartii Vikram ayay soo qaadeen waxayna isku dayeen intii Gramkooda inay badbaadiyaan markani sheekada oo dhami waxa loo sheegay cid kale ma aha ee waxa loo sheegay Jeeva waxayna u wargeliyeen si aan ninkan u badbaadino ayaa ka yeelay qabri been abuur ah oo aan ugu talagalnay inuu ninkan u dhinto isla mar ahaanta Vikram Rathore ayaa la soo agistaagay waxaan aragnaa inuu ku jiro saacadihiisii ugu dambeeyay Vikram waxa uu markaas ka dalbaday Shiva inuu u badbaadiyo gabadhiisa yar una noqdo aabba rasmi ah kadibna halkii ayay naftu kaga baxday gabadhii yareed ayaa timaaday Shiva ayaana waxa uu bilaabay inuu meedka u qariyo si gabadha yar aan loo dareesin aabbaheed uu dhinto gabadhii yar ayaa la soo baxay cajalad ay ku duuman tahay codka hooyadeed oo horay u dhimatay dadkii meesha joogay oo dhammi arrinkaas aad bay uga qiiroodeen Shivana waxa uu go'aan ku gaaray inuu hadda gabadhan yar uu karsado isagoo bilaabay inuu xirto dareeskii waxa uuna hadda isku ekeysiiyey Vikram Rathore waxa uuna dib u soo logo dhigay tuuladii uu horey u yimaaday Vikram Rathore dadka oo dhami la yaab ayay ku noqotay waayo ninkani waxaa loo ogaa inuu horey u dhintay xitaa tuugtii hore ayaa aad ula yaabeen halka tuuggii weynaa burcadaan uu dadka lacagta deynta ah ka gureeyay dadkii oo dhami haddir waxay soo dhaweeyeen Vikram Rathore balse ninkan Vikram ma aha ee waa Shiva isna waxa uu u sheegay in Britu aan kaala wareegi doono dhammaan bakhaaradaada tuuggiina aad buu arrinkaas ula yaabay waxa uuna bilaabay in bakhaarkiisa raashinka uu si fiican u waardiyeeyo iyagoo wadada maraya Shiva waxa uu wadada ku arkay jaceylkiisa cid kale ma aha ee waa Beru Berudanba gobolkan ayay kasoo horjeeda taliya ayaa waxa uu ku wargelayay hadda adigu ma tid Shiva ee waxaa tahay Vikram gabadhiin waxa uu sheegay aniga Vikram ayaa ahay waxaanu ku qasban tahay inaan wadada ka leexateed iyadoo aad ula yaaban habeennimadka ayay ugu timaaday gurigiisa waxayna ka dalbatay inuu runta u sheego oo ay dabin u dhigto ilaa aakhirkii dambi uu caddeeyey runta halka dhinaca kale tuugii weynaa waxa uu sugayaa inuu Vikram meesha yimaado kadib Vikram ayaa soo wacay waxa uuna u sheegay adiga bakhaarka raashinka ayaa joogta ana bakhaarkaagii khamriga ayaan joogaa khamrigaagu waa u dhammaatay bakhaarkii oo dhammiin halkii ayaa lagu gubay sidaasi markii dhacday dhammaan ciidamadii waxay bilaabeen inay u cararaan dhinaca bakhaarka khamriga halka Jeevan dadkii oo dhami waxa uu keenay isla bakhaarkii raashinka qof kastaana waxa uu ku amray inuu intu awoodo uu ka qaato meesha burcadkiina waxaa loo sheegay bakhaarkaagii raashinka hadda ma yaalin wax raashin ah waxa uu bilaabay inuu mar kale oo dhinacan kale u soo ordo meeshiina wax raashin ah uma ooleen marka isagoo arrinkaasi aad ula yaabay guuldarada soo gaartay Jeeva ayaa waxa uu sheegay in Britu aan iskugu hor imaan doono isla geedkii caanka ahaa waa geedkii horey meesha loogu daldalay dadkii oo dhami ayaa sidoo kale waxay yimaadeen isla geedkaasi dhiya ayaa bilaabay inuu dadku ku bogaadiyo inuusan hadda jiri doonin qof dambe oo baal laga qaado isagoo dadka mutufaajin garaynaya tuugiina waxa uu sheegay anigu hadda dadkan waxaan ka sameyn doonaa sida aan rabo xitaan gabadhan u wacdo ma jiro qof iiga dab imaan doona ee hadda fiirso tusaalaha waxa uu bilaabay inuu gabar u yeero gabadhan cid kale maaha waa gabadhii horey u faraxumeeyey wiilkiisa laakiin samarwadaasi waxay ahayd dadnimadii oo qof ah waxayna bilowday in ninkay cag ka saarto madaxa arrinkaasi waxay kicisay shucuubta dadka oo dhami ayaa lagu fasaxay inay weerar ku qaadaan ciidankani markaas Jeeva waxa uu fursad u helay in tuuga uu soo xiro jeelka ayaa intii la keenay bogi xabad loo garaacay isagoo laftu qaadaba ay jaban tahay ayaa waxaa dib loogu soo diray burcadkii weynaa ee badnaa waana burcadkii horey u dilay Vikram Rathore kadib ciidamada burcadda waxay bilaabeen inay soo afduubtaan jaceylka Shiva laakiinse qoftaana iyana waa dhiirinaantii oo qofa waxayna bilowday inay gabadha yar ee sheeko cajiib ah uga sheekeyso waana isla sheekadii Vikram Rathore tuugiina aad buu uga carooday isla mar ahaantaana waxaa meesha yimaaday Shivagii rasmiga ahaa si uu u badbaadiyo xaaskiisa dhammaan burcaddii ayaa shinni lagu mashquuliyey qof kastaana naftiisa ayuu la cararay halka Jeevan uu bilaabay in xaaskiisa iyo gabadha yarba uu meesha kala soo baxsado haddeer waxaa si rasmi ah isku waajahaya burcadkan weeye sidoo kale Jeeva oo garan la ninkan meel uu ka jilicsan yahay ayuu bilaabay in lugaha qaybta jilbaha uu ka garaaco tuugiina halkii ayuu ku jilcay tuugii oo hadda dhaqaaqi la'na waxa uu bilaabay inuu soo afduubto Jeeva xaaskiisa Jeevana buundada ayuu ku dagaalamayay waxaana u yimaaday tuugii weyna oo mindi ka geliyay garabka markaas Jeeva waa uu ogaa in badna xariga uu ku xiran yahay xariga darafka labaadna waxa uu bilaabay in ninkan odayga ah uu ku xiro labadoodii xarigii ayuu ka laalaasamay iyagoo dhex bartamaha maraya ayuu bilaabay inuu xariga u jaro markaa masaafo dheer ayay dhulka u jireen si arxan daraa ayaynu dhulkii ugu soo dhaceen
iyadoo aan waliba ogaaneyno in odayga halkii ku baqtiyay laakiin sabanna uu san ilaa hadder baqtiyeen banana xarigii ugu caansana ee dadka ayaa la bilaabay in bulshada horteeday lagu daldalo maadaama hadda dadka tuugi weena laga qabtay dadkuna ay hadda si normal ah u nool yihiin shifa waxa uu bilaabay inuu dib ugu laabto mumbai isaga gacalisadiisa iyo sidoo kale gabadhii yareed ee jankiina waxay maasalaameeyeen tuuladii walaal waaxiqay saaxiibayaal aad ba u maasantiin daawashadeena insha Allah aad arkade muqaalkan kaysa galay idinkii mahadsanidiin.